السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتي كحرن جنل كيغا مركه لسو دواده ادي ادا اوغما سنتهين داوشده ميل كاستو جوكتاني ولي باسي كاستو ادي داوانيسان وا اسنين افري 20 بشا 7 سنه 2023 موقال كان وحربا ان انو غهدلو ارين ان لبا مالين كهور ايدين شيغي او اهيد ان وبيغا ليرادو ريو غراند او ايغول باس تاكسيس لوغ سو غدبو او حدكا مريكانكو او مكسيكو لا وداغو غدارعان غار اهان دينا كوفرد اي تاكسيس او غدوميها غوبلكاسي او عيدما فرا بدن جي اسلام اركان او دغاي باهلو عاغدو اورنج لي اورنج اه او بويس لو يقانو ارينتاسي ماركا waa tii lagu eedeeyay ciidamada xadka jooga in dadka soo galootiga ah ay tacadiyo kula kacaan bini'aadamnimada ka baxsan sida in siligaasi marka uu dhaawaco aysan daawo seenin biyo aysan seenin qaar kood ay wabiga dib ugu celiyaan oo halkaasii ay ku qaraqmeen oo ay ku geeriyoodeen arimahaasi baaritaan ayaa ku socda laakiin ba agadaha booliska la yiraado oo oranjiga wad aragtaan sida kubada u sameysan isla markaana hoos 1 feet biyaha ugu jira korna 5 feet ah oo qofka soo galootiga markuu isku dayo inuu qabsado uu ka soo gudbo waa ay la wareeganayaan sidii kubada ay u sameysan yihiin sida darteed qofku kama soo talaabi karo marka taxis waxay leedahay waxaan uga celinaynaa kooxaha sharci darada uga soo galaya dhinaca ka soo talaabaya wabiga maadaama xitaa wabiga uusan hoos dhiib u ahayn oo laga caadi loo soo dhaxmari karo meelaha qaar kood in dadka sharci darada aan ka ilaalino in dhinaca taxis gaar ahaan Eagle Pass taxis ay u soo gudbaan marka gudoomiyaha gobolka taxis talaabooyin farabadan uu qaaday in ciidamo farabadan uu geeyay in siligaasi uu ku xiray in darbigi uu taraan bilaabay uu dhameystiray waxyaabo farabadan ayuu sameeynaa marka agadahan booliska la yiraado oo wabigaasi ku teesan ilaa iyo 1000 feet ayay yihiin waxayna kunkaasi feet oo u dhigma 305 meter ayaa wabiga ay ku teedsan yihiin marka arintaas xitaa dawladda Mexico waa tii cabsho ka soo gudbisay oo ay tiri sharciyada caalamiga ah oo inaga iyo Mareykanka noo yaalo oo dhinaca biyaha qulqulkooda iyo wabiga in dhulkeena ay soo galeen in kale ayaa baaritaan ku sameeyayna dad ayaa u soo direyna marka hadda wasaaradda cadaalada oo dawladda federaalka ah metelayso ayaa gudoomiyaha gobolka Texas qamisti waraaq u dirtay waxana ay seesay laga bilaabo maanta oo isniina labada duhurnimo marka la gaaro in caagadahaasi uu bilaabay in uu wabigaasi dhigo in uu ka qaado hadii uu ka qaadi waayana in maxkamad ay la tiksanayaan marka isla markiiba gudoomiyaha gobolka Texas bartiisa Twitterka ayuu uga soo jawaabay laakiin inta aanan jawaabta u gelin bishii hore ayuu bilaabay horta gudoomiyaha gobolka Texas in cagadahan booliska la yiraado oo oranjiga oo sida kubada u sameysan oo wabiga Rio Grande oo ilaa iyo 1000 meter uu ku bilaabo hadda gabagaba ayay marayaan inta badan ba waa la sameeyay marka waxa ay caagadahan uu sheegay in ay doonayaan inay ku joojiyaan dadka sida sharci darada ugu soo gudbayo Eagle Pass taxis iyadoo uu sheegay in dadka sharci darada ah ilaa hadda sanadkan fiscal yearka aanu ku jirno halkaasii ka soo gudbay wabiga Rio Grande ay 270,000 gaarayaan laakiin waxa ay ka yar yihiin oo yuritirada sanadkii hore xilligan oo kale sida sharci darada uga soo gudubtay marka waraaqdaasi loo diray waxa wasaaradda ay cadaaladu ay ku sheegtay in caagadahaasi booliska la yiraado ay yihiin sharci darro isla markaana sidoo kale ay ku xad gudbayaan sharciyada federaalka ee dawladda federaalka u yaala waxayna sidoo kale walaac u keenayaan arimaha bini'aadamnimada waxayna sidoo kale qatar ay ku yihiin ayay wasaaradda cadaaladu ay sheegtay badqabka dadweynaha iyo waliba deegaanka ayaa caagadahaasi intaasi ay qatar ku yihiin sida darteed waa in madax gudoomiyaha gobolka Texas uu meesha ka qaado laakiin isla markiiba gudoomiyaha gobolka Texas arintaasi Twitterkiisa ayuu uga soo jawaabay waxana uu yiri Texas waxay u madax banaan tahay inay ilaaliso dhulkeeda oo ay u madax banaan tahay waxana uu sheegay in aysan suuragal ahayn in laga qaado caagadahaasi meeshaas iyadoo Texas waxa uu sheegay ay u madax banaan tahay marka la eego dastuurka federaalka iyo waliba dastuurka gobolka Texas marka la eegayo waxa uu yiri waxaan xaq u leenahay in aan xadkeena difaacno sidoo kale waxa meesha ka soo baxaysa xeer waxa la yiraahdo xeer waxa jira la yiraahdo in Harbors and Rivers Act oo la sameeyay sanadkii 1889 waxana awooddaasi hor imaaneysa US Army Corps of Engineers ayaa awooddaasi iska leh in wax laga weydiiyo marka in harborada iyo sidoo kale riverada ama wabiyasha in waa
gobol uu doonayo in uu wax ka qabto waxa sidoo kale laga yaabaa maxkamaddu markaa in ay tiraado aagadahan booiska la yiraado waxa ay hoos imaanayaan sharciga la yiraado Rivers and Harbors Act isla markaana marka la sameeynaayo waxyaabo noocaan oo kale waxa loo baahan yahay in ogolaansho la weydiisto dawladda federaalka iyo marka dawladda federaalku hadii marka loo baahnaa in la weydiisto amar waxay noqonaysaa in lagu amro maamulka gobolka Texas in aagadahaasi booiska leerado oo meesha ka qaado laakiin waxa laga yaabaa gobolka Texas inuu ku andacoodo dawladda federaalku ay ku guuldareystay xadka inay amaan ka dhigto sida darteed inaga ayaa go'aansanay inaan xadka amaan ka dhigno si aan uga hortagno dadka sida sharci darrada ah dhinaca Texas ugu soo gudbay marka waxay muuqataa arintu in maxkamad la isla tagayo xitaa gudoomiyaha gobolka Texas Twitterkiisa waxa uu ku yiri see you in court Mr. President maxkamada ayaan isku arki doonaa madaxweyne ma ahan isagu gudoomiyaha gobolka Texas inuu maxkamada tagayo madaxweynuhu inuu maxkamada tagayo laakiin qareenada labada dhinac ka socota ayaa maxkamada isku arki doona hadii kiisku ilaa iyo maxkamada sare uu gaarana waa la arki doona laakiin sida gudoomiyaha gobolka Texas uu hadda leeyahay ma muuqato inuu si degdeg ah aagadahaas la yiraado booiska wabiga Rio Grande uga qaadi doono isla markaana waxa uu sheegay in arintaasi ay tahay in ay mid ay sii wadi doonaan dhismaheeda sidoo kale gudoomiyaha gobolka Texas waxa uu yiri waxaan xaq u leenahay oo madax banaanahay iyo dastuurka federaalka iyo dastuurka gobolka Texas bala la eegayo inaan difaacno xadkeena waxa uu yiri dhowr waraaq ayaan maamulka madaxweyne Joe Biden aan u dirnay oo aan ku faahfaahinayno awooda aan u leenahay in aan xadkeena difaacno isla markaana waxa uu sheegay inay jirtay waraaq uu isaga nafsad ahaantiisa uu gacantiisa uga dhiibay madaxweynaha markii madaxweynuhu booqday dhinaca xadka bishii March ee horaantii sanadkan marka waxa uu yiri dhowrkaasi waraaqadood ayaan horay ugu dirnay mana ahan ayuu yiri marka in aan madaxweynaha ama dawladda federaalka aanan arintan ogeysiinin waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in hadda agadahan booiska la yiraahdo lacagta ku kacaysa ku dhawaad $500,000 ay tahay oo lagu dhigayo halkaasi waxana uu ballan qaaday in ay sidoo kale ay sii wadi doonaan in ay ballaariyaan ama xadka qaabka ay u sugayaan isla markaana sidoo kale ay halkaasi ka sii wadi doonaan oo tani ay bilow tahay waxana sidoo kale uu intaasi ku daray in masiibada bini'aadanimo oo ka jirta xadka ayuu yiri waxa abuuray maamulka madaxweyne Joe Biden oo ku guuldareystay ayuu yiri in uu ammaan ka dhigo xadka isla markaana waxa uu sidoo kale sheegay siyaasadihiisa xadka iska furan in ay qatar u keenayaan dadka soo galootiga oo si sharci darro ah ay naftooda ay qatar u gelinayaan in ay xadka soo gudbaan isla markaana noloshooda ay qatar soo geliyaan halkii ayuu yiri ay u soo gudbi lahaayeen ama ay iman lahaayeen buundada sida sharciga ah looga soo galo oo dadku sida sharciga ah ay uga soo galaan marka wuxuu yiri siyaasadda iska furan ee maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa arintan sabab u ah marka maamulka gobolka Texas sanadkii 2022 waxay bilaabeen howlgalkii loogu magacdaray Operation Lone Star oo ay doonayeen xadka koonfureed ee dhinaca Mexico ay kala wadaagaan ay amaanka ku sugayeen ilaa iyo 1,200 oo mile ayuu dhanyahay oo u dhiganta 1,930 kilometer iyadoo sidoo kale aan ognahay bishii May inuu waraaq u diray gudoomiyasha gobollada ay 49 waddan ah uu yiri waa inaad kala qayb qaadataan sidii xadkan u sugi lahayn ilaa iyo 11 gobol oo Republican u badan ayaana ka soo jawaabay oo ciidamo u diray dhinaca gobolka Texas si ay halkaasii uga qayb qaataan marka arintan waraaqda ay u dirtay wasaaradda cadaalada gudoomiyaha gobolka Texas qamistii waxay u muuqataa inuu san dhag u dhigi doonin isla markaana maadaama labada duhurnimo ee maanta ay ku eegtay inuu ka soo inuu caagadahaas meesha uu ka qaado laakiin isaguna sheegayno diyaar u yahay inuu maxkamadda tago waxay u muuqataa in maxkamadda la isla tagi doono isla markaana sidoo kale arintan aysan ku ekaan doonin amarkan waraaqdan kasoo baxay wasaaradda cadaalada aysan ku ekaan doonin gudoomiyaha gobolkana Twitterka sidoo ku sheegay waxa uu yiri Mr. President see you in court oo ay tahay macnaheedu madaxweyne maxkamadda ayaynu isku arki doonaa marka waynu arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha laakiin arintu waxay u muuqataa in ilaa iyo maxkamadda sare laga yaabo in la isla gaaro iyadoo sidoo kale gobolka Texas wasaaradda cadaalada iyo wasaaradda caafimaadkuna sidoo kale hadda ay ku hawlan yihiin baaritaanka eedeymihii loo soo jeediyay ciidamada dhinaca xadka jooga oo la leeyahay dadka soo galootiga ayay ku xad gudbayeen oo biyo ayay u diideen siliga qaarkood ku dhaawacmay ma aysan wax gargaar caafimaad ma aysan siinin qaarkood biyaha ayay dib ugu celinayeen xilli loo baahnaa dadkaasi in loo gargaaro walow la arkay qaar ka mid ah ciidamada hadda oo kaamerooyinka u xiran soo bandhigay haween uur leh oo ay caawinayaan oo ay leeyihiin waxaan ka soo qaaday
qaadnay meelaha sharci darada ah oo laga soo galo laakiin arintan waxay u muuqataa arin baaritaan lagu sameynayo in si looga gungaaro eedeymaha si qaar ka mid ah ciidamada xadka ilaaliya email ay u direen madaxda kasta ee heysa la ogaaday oo dawladduna ay heshay aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadu ay idinka mahadcelinaya intaan mar kale kulmi doono wa saaxiibkiin cilmi waro idin la sidaayo nabadgelyo.